bulshadeennu inay xanuunsan tahay qisaan xasuustay baan idinka sheekaynayaa inaannu bulsho xanuunsan nahay. Nin xeer ilaaliyaaba ay u warramayay, habeen gurigiisa igu casuumay, wuxuu yidhi maalintii aan shaqada bilaabay asbuuc intaanan joogin nin baa ii yimid, weliba qaylo ku soo galay albaabka, qaylo soo qaylinayo, la celinayo. War ninkan maxaad u celinaysaa? Waa soo baxay, yaa weeye, waa ninkan maxaad u celinaysaa? Aduu ku rabo dee soo daaya, waqti ma dhigan, hadda ii soo daayo. Waa la soo daayay. Wuxuu yidhi niyo waxaan la qaylinayay nin baa jira dil ku xukuman faylkiisii madaxweynehe la taalo, caawa hadduu saxiixo ninkaa berri waa la dilay. Waxaan kuu sheegayaa ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. War bal fariisuu yidhi maxaa tiri ku soo celi, ninkaas ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. Adigu sow ka noolay hor fadhiya ii sheekaynaayo see ku dhacda, anaa ka shaqeeyey buu yidhi, tanaaba ka dara. Anaa waxaan ka shaqeeyey ninkaa inuu i dilay oo maxkamad la saaro oo dil lagu xukumo la tuugto, see uga shaqaysay. Wuxuu yidhi askarigii soo qabtay baan laaloosh siiyey, si ay dhiigii dambi baaraha faylka qorayay baan laaloosh siiyey, isbitaalkii la geliyey frijiteerka takhtarkii joogay baan laaloosh siiyey, maxkamaddii la saaray, macnaha su-aalka isagaa la geeyey ninkaa nool, kan wax dilay maxkamaddii la saaray baan laaloosh siiyey. Waxaan laaloosh siiyey looyarkii difaacayay, racfaan buu qaatay. Waxaan laaloosh siiyey xeer ilaaliyihii ku doodayay ninkaa in la dilo. Waxaan ilaa hadda waxaan laaloosh siiyaa xabsiga uu ku jiro askarta ilaalisa. Taariikhda caynkaasi adduunka meelay ka dhacday ma jiro, inay dhici doonto xataa umalayn maayo. Wuxuu yidhi maxaad xaasidnimada intaa le, maxaad u samaysaa arrinkaa buu yidhi. Horta waxaan u sameeyey buu yidhi, waxaan jeclay isagoo la wado oo garbaduub loo wado oo tiirka lagu xiraayo inay indhaha iyagu isqabtaan, uu arko inaan tiir ku xiray oo aan toogtay. Wuxuu yidhi maad ma weydeen nin Moriano $5 aad siisidoo madaxa ka togtee, maad lacag yar bixisid, $5,000 baa iga gashay. Marka waxaan ka jeclaystay inaan lacag bixiyo luuq lagu dilo, waxaan ka jeclaystay in tiirka la suro isagoo ii jeeda, aan arko in tiirka la suro. Okay, hadda marka maxaa ku galay? Hadda Ilaah baan u toobad keenayo. Waxaan aan galay inay dembi adag tahay baan dareemay, Ilaah baan u toobad keenay, ninkaa in la dilo ma rabin. Xaasidnimada intaa la eg maxaa ku gaarsiiyey? Waxaa i gaarsiiyey buu yidhi, Ingiriiskan deganaa, lacag baan u soo diray, shirkad baan wadaagnay, shirkaddiina waa iga dhacay, xaaskaygiina waa guursan. Mujtamacaas mujtamac caafimaad qaba ma la dhihi karaa. Aniga laba yaabi maayo mida kan shaydaanka ka batay oo u sheekeeyey oo maskaxdiisi ku xaaraya, askari takhtar lawyer qareen CID sarkaal ma nahay, mujtamac jiran ma samani, mujtamac jiran baan. Waana dalkoo dhan, maaha hal magaalo keliya. Ficilada caynkaasi iyadoo wejiyo kala duwan leh dalkoo dhan bay ka dhacaan. Mucaamalaadka Islaamku marka waa caafimaad bulshadeed, been ha sheegin, waayo ma jeclid in been lagu sheego, ha khiyaanin, ma jeclid in lagu khiyaano, waxa hadin, ma jeclid in lagu hado, waxa dil, ma jeclid in lagu dilo, waxa dulmiyin, ma jeclid in lagu dulmiyo. Waa caafimaad, wax kale maaha.